ومحي سببتها هبير جدر اوغو بلانتها حبسية دا محكمة دا ايو ان صوماليا لباتوينكا كدعو واسمحي سببتها ابقال عثمان حساسيات اوغا قبو مركي هبير جدر وحكاها الله يسو تاسون سيدي دابا معامل كسور رمانين محاح يساه قوني اويالو محكمة دا انت هبير جدر صوقباشا دا هبير جدر ايو طوغشا دا هبير جدر واكلا دقدقها ارمها تاغن ومعلن كيني إذن براها سيدي وحو جران سودو هذا شاري لاك دعكو سي فيديو غا يوتيوب غا سبسكرايب سودو هو فيديو غا لاك سار وحن ربا انا كو كلا ديك ديك وحيالا هات كو وريرتي مركي غفة برقيدو وغفة بقالة ديلو بركا سودو مو وحن ربا مركا شوي ديكن كو ديكي سادو هات ديك ديكين رمضان كريم صوماليا صدن يدور كي سانو لسودا في واحد دولة كما تشير طبعا كي سانو كسي هو الرئيسين jamhada iyo dagaalada dawladda iyo jamhada u dhaxay ka jira adiga 4 sano la soo dhaafay Soomaaliya waxay ahayd meel ay qalalaysa ka jira Soomaaliya maxkamadeedu waxay aan odayaal dhaqameed iyo beelaha macaamilo dhibaatooyin way soo dhaxmareysa laba beel oo kasto oo Soomaaliya waa dhaxmareed ma jirto Soomaaliya laba kasto haddana waa la sii wada joogay waa la sii kala guursanay waa la sii dhaxdagay waa la sii macaamilay dilkuna waa dhinac socda walaaltinimada iyo wada noolaashada Soomaalidu way sii garab socotay wada joogitaanka Soomaaliyana way sii socotay ma jirto beel gabi ahaanba adduunka laga tartiray mana jirto laba beel oo ku kala tagay macaamilka laba Soomaali ama laba Muslim ka dhaxay haddana ma jirin meel ay ku istaagtay isdilka iyo dhibaatooyinka reeraha u dhaxay laakiin marka ay timaado beesha habar gidir oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed markii ayaga horta marka la fiiriyay waxay u badan yihiin xabsiyada toogashada iyo dadka dambiyada geysta saddexdaas oo tabar gidir ah oo badan haddana annagoo og in Soomaali kasta la toogto annagoo og in Soomaali kasta dambi galo annagoo og in Soomaali kasta la xiro haddana maxaa si gooni ah xiisaha ugu yeelo markii qof habar gidir uu dambi galo la soo qabto maxaa hadal hayn weyn uga dhalata warbaahinta midda guurida loo leeyahay midda baraha bulshada midda oo Facebook-yada maxaa u yeelo xaraarad saaida soo dhawaa marka halkaan ay ka bilaabaneysaa waxa uu yeelaa waxay tahay ayaga uu yeelo Soomaaliya horta qof aan dambi gelin oo la soo qaban ma jiro Soomaaliya qabiil oo noqof wax ka hanlayn oo la soo xirin ma jiro Soomaaliya ma jira qabiil aan qof laga toogo ma jiro qabiil hebel waa way dhigi kartaa ma jiro ama falaarka gaxsaha loo toogto ama qof gudaha loo toogto qabiil Soomaaliya qof laga xirin ma jiro qabiil Soomaaliya qof laga toogan ma jiro qabiil Soomaaliya qof laga soo qaban ma jiro guri kasto Soomaaliyeed waxa taala guriga kale inta taalo dhibaato kasto reer Soomaaliyeed dhex taalan reeraha kale oo dhan way dhex taala wax kasto oo xagga ka arkaysid gurigaadana way yaalin wax kasto oo xagga ka maqasho intana way yaalin meel walba dhibto way taala reer kasta dhibto way dhex taala deegaan kastana dhibto way dhex taala laakiin maxaa xiisa u kala yool habar gidir waa ninka kaliya oo inta dambi gala cadaalad raadiyo horta mida xiisa u yeeshaad ku wareertay moqta dad badan wax leeyihiin oo Soomaaliyo dhan maalin kasta maxkamaddu dad ay xukunta habar gidirna dadkaas percentage yar ay ku leedahay maxaa u yeelaa holac iyo xisaab waxa uu yeelaa waxa tahay ninka habar gidir soo kun rumor qaraxya wado haddaad qabato ama soo boqol qarax ku dilo qarax soo ba ka dambe haddaad qabato ninka habar gidir asigii cadaalad raba habar gidir idaacadda kaaga horeysa qaylada kaaga horeysa dhibka taasa keenaysa marka ma aamusan Soomaalida kale dambiila marka laga qabto shib ay dhaha tartib yaan leedan arkin ninkuna reer hebel oo ayaan dhin kaliya tv ga waxaad ka daawanaysaa maxkamadda ciidamada qalabka sido oo dil ku xukuntay hebel hebel inay heblaayi hebel bas reerkii marka uu ka dhashay qofkaas ma bunbuniya habar gidir laakiin hadduu qarax geystay cadaalada u rabaa hadduu naagtiisa gubay cadaalada u rabaa haddii intuu shacab afduubay uu dilay cadaalada u rabaa ayaga cadaalada rabaa habar gidirta marka waa qabiilka kaliya oo Soomaalida uga duwan in inta waxa la hadana ayagu cadaalada ay dalbadaan ay dhahan dhibanana waxaad arkaysaa dawladdii farmaajo ninaa wuxuu dilay wasiir waxaan rabaa in casharka si fiican u qaadataan habar gidir oo ahaa habar gidir saddex sano waxay raadinayaan cadaalad inuu helo ninkii ninka wasiirka dilay farmaajo ku adkaan wir saxiixa xasana markuu yimid ku jiiday hirig habar gidir ayagu qaylinayo oo mudaharaad ay ninkii la toogto wasiir uu dilaya hadda nin gurigiisa hurdaa laftuuba meel beeraha la geeyo waa la soo biray baca qashina lagu soo dhex tuuray habar gidir ayda cadaalad rabto mid kaloo qarax wada suuqa bakaaraha lagu qabtay habar gidir ayda cadaalad rabta hadana markii reeraha kale markay waxa leeyaan
way gooyaan okay qodobka labaad anagu og inay Soomaaliya iswada disho anagu og in laba reer oo kasta dib ka dhacay in ka xaaltamaan isii wada jooga maxay abgaal xasaasiyad uga qaban markay habar gudub disho anagu og inuu abgaal beelaha kala Soomaaliyeed la macaamilo taas anagu faahfaahinteeda hadda ma hayo laakiin waxaan ognahay abgaal waxba dilaa asigana waa la dilaa waxa kamid ah qabiilada Soomaaliyeed sida ay dadku wax u hadlayaan oo abgaal wax u hadlayaan sida dadku wax looga hadlayaan abgaal wax looga hadlayaan Soomaaliya qalalaysa jiraan ku nool yaa laakiin waxaan oon kaliya aragnaa in abgaal markii qof habar gudub dilo abgaal waxa xasaasiyad ka qabowna wax macaamil ka gelinno toogasho ahayn arintaas markay faahfaahinteeda hadda ma hayo waxaan rabaa markay abgaal Cismaan waxay dileen macallin oo dhashay meesha baadacday oo fasalkiisa dhex fadhiyay aawo ninkii markay macallinkiina waa horta waxaan ku mashquulnaa waagaas Luul Cabdicasiis ninkii gubay waa soo qabannay waa la xukumay nin kaloo hadda abgaal waxay u raadinayaan cadaalad ay weliba toogasho degdeg ku xukumeen oo racfaan lahayd nin habar gudub oo dilay nin abgaal oo shacab laakiin waxaan ognahay macallin dadka cilmi ku soo kordhinaya maadiya waxbarasho loo aaday malaayiin Soomaaliya waxbaraya iskuulkiisa la aadi jiray in la dilo weli lama soo qaban waxaan ognahay in labadaas reer waa abgaalay baadacadda horay toogasho u dhex martay annagoo og wixii dhacay in nin gorgora oo makaaniga oo dilay nin kaloo gorgora oo ahay taliyaha gaadiidka oo abgaal in abgaal intay soo qabteen wadahadal ka diideen toogteen ninkii baadacadda waxaa la rabaa marka abgaalow adunku xaasxaasiyadda habar gidir meel noo dhiga sidaa dadku u toogataan oo kii baadacadaha u toogataan halka habar gidira u tooganaysaan adinkana waa in laydin toogtaa waa inaad keentaan ninkii macallinka dilay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed waa iftiiminaynaa lama iloobin lama iloobin annagu bara bulshaale markana wax baraha ugu jirnaa inaan ifinno dembiilayaasha baxsadka waa in dadka iskusi loo toogto waa in maxkamadda iskusi ay u shaqeyso waa in dadku cadaalad wada helaan ama waa in la wada xaaltamo oo la wada macaamilo uma malaynaayo habar gidir lacag mag iskaga bixisa ma waa inuu ganacsi waa leedahay waan Soomaali Soomaali untay haysatay haysata laakiin waxaan aragnaa mar walba inuu abgaal yiraahdo wixii la dilay waa tooganaynaa laakiin waxa lagu eedeeyay ayagu markay wax dilaan habeennimo waxay ka tallaabaan xadka Kenya ama Ethiopia waxay aadaan Yurub iyo Amerika waddankay ka carada deel maada reyaal oo shalay dad baa toogateen adinkii wax dilay adinkii baxsaday waxaa la rabaa haddii aad walaalkaa toogasho ku xukunto haddaad beri dhib geysatay inaad diyaac u noqoto wixii aad shalay samaysay oo lagu toogto ama Soomaaliya qurigii waa yaalla Soomaaliduna weli isbaarooyinkii waa yaalliin iyo dhici haddii laydin dilo inaad maanta meel ka qaadataan si biri dad wax dilaad leedihiin aad ma taqaanay hadduu ebeedankeeda leeyahay aad ula macaamishaan waxaa la yidhi abgaal waagi hore wax dhihi jira yaa igaar wax dishaan leyn mag nooga qaad markii ayaga la dilo waagi hore saasay dhihi jireen walaa qiso jirta waayadii idrisnimo abgaalaa la dhihi jira markii qof abgaala la dilo wadaash abgaal wax dhihi jira yaa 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 diyar nasiya sababtoo igaar wax dishaan leyna biriyaan dilayna saasay dhihi jireen hadda laakiin waxay keeneen sida cadaanka laga tirada badan yaa maaragta dadka yaryar oo kale siday u dhaqmaan haddii la dilo waxaan dilaynaa inay dhahaan abgaalo ciilaan ma saarateen abgaalo qoriyihii ma iska dhigteen abgaalo ma masaayidkad ku xarooteen de hadda waxa waa wixii na dilo waa dilaynaa haddaad tiradaad naxniid waxa waa weligay qoray qaadama waxna dili maayo waay mugt maxaa reeru magta u qaataa reeru waxay magta u qaataa inay qoriyal yihiin biri wax dilaan oo ay rabaan inaan la toogan biri ay maanta mag bixiyaan birin ay ma qaataan laakiin adugaad waxaan u malaynayaa ciilaan baa idin saara masaajidada baad ku jirtaan qof midi wataa idin kuma jiro dadkii toogashaana kuga dhigteen haddii la idilo waa ku dilaa xitaa waxaas yaa igaarti qoryaha wadataa weyno oo la dhihi jiray yaa igaaraan laynay mag noo qaado halkaa markay marayso habar gidirna hal fariinan farayaa habar gidir waxaan u malaynaa dadka kama dil badnidiino dilku Soomaaliya waa ku wada jiraa laakiin adunku dembiilayaasha cadaaladu raadisiin waxaan aragnay habar gidir TV ga ka qaylinayso cadaaladu raadinayso nin xaaskiisa oo urla gubay waxaan aragnaa habar gidir cadaaladu raadinayso nin xil dhabaan dilay waxaan aragnaa habar gidir cadaaladu raadinayso nin abgaalo gurigiisa hurda nin dilay marka xasaasiyadda iyo kacsanaanta baraha bulshada waxa keenayo inuu dembiiluhu cadaalad inuu raadsado oo dadku uga horreeyo sababtoo ah wuu dilaa TV gu tagaa wuxuu leeyahay cadaalad aan rabo waa dhibaatada horey loogu socolaya barnaamijka casharka koowaad ee maantay wuxuu ku saabsanaa arrimaha bulshada maalmahan gacan waa inaan khawaariista ku garbaasho gacan waa inaan wixii khaldan ku sheegno
كعنا وين الصومالي عشر روح ودقنا دعدو ينكرها نوع هذه آد بقى يدين سلامية ما نمتو هيدي وعناتو عشر كلمات النوع بلانك